دغدغه لا سميهو دعدا كه هريسي وريال دخسنايا او دواقتي ففتيرن دكتو كوغو سوبايا كدغيسو هيران وين دينا اوما جنجيرنو دانا لما جيرنو وهلكاغا كديغو راديو هيران وين سند جيسيال لمانتين كسر دوا ذا قذبة ذا ورك الراضية هيرا وين ساكن وحاوق دورون مدحويني حسن الشيخ محمود ويسكدي ذي إن ذلك شينه أو كلوك المور رئيس الوزراء توبي أبي أحمد علي سراكيل كتر سنعيدا كحوق ذلك وقوة أتمس كلا أهرن سديد دقال كردن كال شباب إديغان ذا هستوغ ديغان كالامبر كونتون إقوبل كشبل ذا هسي دوين هواي او بلانقاد او سميسي غنعستادا سوماليات حلي حارونتا شركات داس مدد دوغوين ايشينا او بغدي مدحوين حسن شيخ محمود مدحوينها سومالي لان او عافيس مدحوين او فيدي بقربور مدو او معارض وين كوها مامولك مدحوين بيحي وراركا كبحسن سومالي ساكي وحاوغو دورون ودواد لباعتن عرضي او كل انتي دبك كعي كولوجكو يالا دالك كينيا soo gudbinta warkan waxa idii soo raggeliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. marka la subax wanaagsan isma qal wanaagsan dhigaysaa inta aad soo maqashan ayaa qodobada ugu waaweynaa warkeena subax ee saakay waa sabti taariikhdu waxay ku beegantahay 7 September 2024 ku soo dhawaada qodobadaasi waliba qaar kale oo faahfaahsan waxaan saakay idin warrami doonayaa Yasin Cali Axmed haddii aanu ku bilaabno dhageystayaal sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali oo haatan ku wada sugan yihiin magaalada Benjin ee caasimadda waddanka Shiinaha faafaynta warkan Maxamed Bareere Xamed sida xubnaha hoggaanka warbaahinta uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Ahmed ayaa ku wada sugan magaalada Benjin ee dalka Shiinaha halkaas oo ay qayb galeen shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika madaxweynayaasha Djibouti iyo Mauritania oo ay weheliyaan gudoomiyaha midowga Afrika iyo madaxweynaha hore ee Nigeria ayaa la sheegay inay isku dayeen inay fududeeyaan wadahadalo ay Shiinaha ku yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Ahmed xubnaha warbaahintu sheegay xogtan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday kulankaasi balse Abiy Ahmed ayaa daneynayay kulankaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hor u adkaystay inay wax wada hadal toos ah la yeelan doonto Itoobiya haddii aysan aad isaga ka laaban isan fakarti sharci darrada ahaa imaamulka weynta Soomaaliland oo sayahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynaha Beijing ka sheegay darrada Itoobiya wuxuuna caalamka ku wargeliyay halista ka jirta gobolka inay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darro ah la gashay imaamulka weynta Soomaaliya dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gal darrada Itoobiya ayaa heshiis difaac la gashay Masar iyo Turkiga waxayna arrintaasi cabsan badan ku abuurtay Itoobiyaanka dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga oo ogolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya balse Itoobiya ayaa diiday inay beddesho mowqifkeeda waxaana dowladda Soomaaliya qaadatay go'aan aysan wax wada hadal ku leeyahay dunida Itoobiya ilaa inta ay ka laabanayso heshiiskii uu Muuse Biixi u saxeexay Maxamed Bariire oo mahadsan yahay mana ahan markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa qaranku ay diidan kulan toos ah oo lala yeesho Itoobiya si gaar ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali shabeelada hoosana waxaa kulan ku yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hoggaamisa iyo sidoo kale ciidanka ATMIS ee ku sugan deegaanka lambar 10 ee gobolka shabeelada hoose kulankaas waxaa ka qayb galay Nuur Fari oo Nuur Gaab loo yaqaan oo ah taliyaha guutada 14ka Oktoobar iyo sidoo kale taliyaha guutada 17aad ee komandooska gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulanka waxay la yeesheen saraakiisha ciidanka ATMIS ee ku sugan deegaanka lambar 10 ee gobolka shabeelada hoose waxaana laga arrinsanayay xoojinta iyo sidoo kale iskaashiga lagu wajahayo dagaalka ka dhanka al-shabaab fayinka wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankaas ka qayb galay
isla markaana warbaahinta u sheegay in kulankaas uu guul ku soo dhamaaday si uu wadajiraan u horgeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku atmis ee ku sugan deegaanka Lambarkontan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale fayan ku xusay in sidoo kale lagu soo hadal qaaday kulankaas intii uu soconayay garabsiinta iyo ka jawaabista baahiyaha degdegga ah ee u baahdaan xilliyada qaar dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay ka mid tahay Lambarkontan iyo kuwa hoostaga ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, shirkadda tiknoolajiyadda ee loo yaqaan Huawei ayaa ballanqaad u sameysay ganacsada Soomaaliyeed xilli xarunta shirkaddaas middada ugu weyn ee Shiinaha uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Karama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay booqday xarunta dhexe ee shirkadda ganacsiga ee Huawei ee dalka Shiinaha ayaa ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta shirkadda si ay qayb uga noqdaan maalgashiga Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xafiiska Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Macalin ayaa madaxa shirkadda la wadaagay fursadaha maalgashiga ee waqtigan ka jira dalkeenaha, gaar ahaan horumarka Soomaaliya ay ka sameyso dhinaca tiknoolajiyada. Booqashadan waxaa ku weeliyey madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah safarka madaxweynaha ee dalka Shiinaha. Cabdirxaafid Karama aada buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu cafis u fidiyey Boqor Buur Madow oo markaasi hore mucaarad weyn ugu ahaa xukuumadda madaxweyne Bihi uu hogaamiyo. Hogaamiyaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wareegto uu soo saaray ayaa waxa uu cafis ugu fidiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo ka mid ah waxgaradka ugu markaasi caansan deegaanada Soomaaliland. Boqor Buur Madow ayaa sanadihii lasoo dhaafay dibajoog ka ahaa deegaanada Soomaaliland, waxauna boqorka ka mid ahaa waxgaradka sida weyn uga soo horjeeday siyaasadda iyo habmaamulka madaxweyne Bihi. Cafiska uu madaxweyne Bihi u fidiyey Boqor Buur Madow ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in magaalada Hargeysa uu ka dego boqorka maalmaha soo socda, waxaana socda qabanqaabada soo dhoweyn loo sameynayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaaliland. Muuse Bihi Cabdi ayaa warqad rasmi ah ka soo saaray cafiska markaasi Boqor Buur Madow oo la filayey in maalin ka hor uu soo gaaro magaalada Hargeysa, laakiin si loo dhameeyo cafiska laga sugay dhanka madaxweynaha Soomaaliland ayaa markaasi sababtay dib u dhiciisa. Ugu dambeyna, xal ayaa markaasi laga gaaray oo madaxweyne Bihi waxa uu cafis rasmi ah u fidiyey Boqor Buur Madow. Dhinaca kalena, culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda ayaa wadajir ugu baaqay in loo wajaho ama wadajir loo wajaho xiisada ka dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow. Culimada Soomaaliyeed ayaa maantiintooda badan waxay ka hadleen dhinaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Sheekh Cali Wijiis iyo Sheekh Cabdikhani Qorane ayaa waxay ka hadleen arrinta taagan iyo sidoo kale xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inay si wadajir ah ay u midoobaan kana hortagaan dhinaca dowladda Itoobiya ku aadan dhulka iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Sheekh Cabdikhani Qorane ayaana waxa uu sheegay in weligeed bay soo jirtay dhinaca dowladda Itoobiya, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay arrintaas u diyaar garoobaan. Sheekh Cali Wujeys ayaa dhinaca kalena isagana waxa uu baaq ugu diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada, taasoo sheegay inay muhiim ay tahay inay had iyo jeer ay ka wada shaqeeyaan wadajirka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mingista waxaa meesha ka saaray Balla Sanaawi, laakiin markii Soomaaliya lasoo fiiriyo shaqadii mingista u hayay isla Mallas hayay. Mallas baa tagay Xaylamaryan, Dasaale Xaylamaryan baa yimid, shaqadii uu hayay Mallas buu hayay. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo hadda meesha maraya Waalan baa yimid, shaqadii Mallas iyo shaqadii kuwii ka horreeyay buu hayaa, waanaba kasii daran yahayba. Indhahu marka su-aasha isweydiinta la waxay tahay aaway hadafkeenni, aaway risaaladeenni, aaway wixii naga dhexeeyeyo haba la iskhilaafsanaado, ha la kala qabil duwaraade Itoobiya ku wajahnaameeyey. Haddii ay noqoto sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin, qolana ay noqdaan dabadhilif oo qolo laga saaro Soomaalinimada, qolana Soomaalinimada ay ka xigsadaan inta kale, goorma cadow iska dhicinaynaa? Sideedana
شقلنا وحا أي تهي إن المشكلة دي إن الداخلي جاء حلناه دبتوه كجده إن كجرا أي نحلناه مركي قوة حل سمان ششيا هو النسك قبكر نصفرت لكن بدوب هدي الله حرة جارنا كاهاته جعنتي من اللي هي جوينا يا ويد مدنتاي نو ولا لك جد وجرا جسم قوة ما أنت وحا نادسن لبا معموله كسر درس اسمارك كرام لكن مدول بقى إتوبيا وعلى الفري هوك ويكسر إنجزا صدقوا ما سينيسو مركا إسلايان إساقي إمامك كرام الميت كواسكو ترسطا يا الله شقينا يا شباب قاتب الله اللي قتا أغاية وقعنت اللبات إبن السناوي والسميهي وعن سواء يسمى يا حبش سوقلي يا حمر إيانا سوقلي أحمد عبد الجدنبا عيدا كالديالك الجليي مركا دمرا إساقا كسوا بحي أيضو أيوتها يقوب الحارة وان عرّي يا إسوح إرسالة بشي خدو من سنوات معنا عدو واد إسهيسان إنا إساق إنتا دسكو برتو شقدي أديقا أتقابل له إساق وقتو وإساق وإسكال الله يوحا لن يوكال الله إساق لبقى مرنا إساق بسنة ما هيستو لبايس دقاشان باب بحي من دا حقو ديارتك الرعية من هالكا مكان رعية إتوبيا إساق لسوكتية حقا مركا لطلو وحبيس مدي كرام هالكا مركا لطلو والإتقابل عاية أما قدام عيني آوه وآها إن سيدي النور دمع سنة السلام إذا يبقوا دمعنا وأن إياه يدعنا قلنا أو وياشين وحي دلكن إلى ليين أيضون هي سنة إنت هذا ما أنت قعنت من وجهت الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين إخوة الكرام أدب مهزين يحيي مصطفى علي أو ففاهنتا لحررتا باقع علماء الصوماليات أي كسو سارين داندان سيغيتو بيا إدفاعيدة دالكنا سجيدنا يي واركسو حنما يهيراوون إياد لسعوتان قد بدي قوضها إياد سو مغشين دي بدا أيان إيدينا أمي أيان إيدينا سراكيش سريع دالك كينيا ياشي يونو غيران سديد طوان أرده يكود انتين لبعطان انتو دوباكالن يكود او عمين كد يماركي او دب قبصده يقود اي دقنايين أرده داني او كود احيا لدوكسي كخوص هيلسي دي قبالكا نييري دالك كينيا دحوينو كحيقانكا دالك كينيا ايا جمعيش شيغين كليا سديد وا سديد تاني لح أرده او كمي دها قودهان بقول يكونتون أرده او اسكول كا markaasii dhex deganaad la tir markaasii la tiriyay sidaasi dartedna laga cabsii qabo in qasaaraha intaas uu ka badan yahay waxaana Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in Kenya la galiyay saddex maalin oo baroordii qarna si loo sharfo caruurta ku gubatay masiibada dabka ee ka dhacay gudaha waddanka Kenya William Ruto waxa sababay dabkan oo bilowday habeenkii uu jimcaha soo galiyay balse booliska ayaa sheegay إن أي بلابين بارتان كوادن عدة صوبتي يسيدا أي وحو دعين فاينك بوليسك ديگان كان ييري راسيلا اون يانغو أيا شيغين سكول كان أي وحكا ديگتان عرور مركاسي عرور متك اوغوين او يحي أفر إتون سنجر وركي سوحن ما يهيراوين لغي سالساك ونغين تا عدو سوغي هيراوين لدنات أما لدكم أي ديبك الكران ودكم أسنتين لغي سيغ وركي كيس حيغا dib intaan isku maqli doono lamaanteen oo dhamaanteen idin kula filan sidaas iyo subax wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraan Weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama Hiiraan Weyn .net Radio Hiiraan Weyn وإذا عبد إلى علىها إيا إيشا وراكا dadka kulli daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Galbeedweyne ay dadka ka dhageysan karaan barka internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com